deeqda gadaasheeda ka muuqata oo ka kooban 1600 oo kartoon ayaa loo qaybinayaa dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan dadka danyarta ah ee halkan ku dhaqan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa halkan soo gaaray si ay u ogaadaan deeqda dadkan loogu talagalay iyo hanaanka loo gaarsiinayo. Waxaa qayb ka ahaa dadkii halkan ku sugnaa gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa qayb ka ahaa mas'uuliyiinta halkan ku sugnaa ee marqaatiga ka ahaa in deeqdan la gaarsiinayo dadka danyarta ah ee ku nool waxyaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada Kaxda. Qaar ka mid ah shacabkii loo qaybinayay deeqdan ayaa ka warbixiyay sida dareenkooda uu yahay iyo deeqda maanta la soo gaarsiiyay. Aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa. nolosha qoyska say tahay? Nolosha qoyska walaa dad iska soo barakacayaa nahay oo haddana naafo ah oo lixaadkooda ku shaqaysan karin. Marka waa xabatan noloshayna aada u liidataa. Marka maasha allah dadkii oo wax nagu soo sadaqaystay waanu mahad celinaynaa, iyo dadkii maamulka ah waanu mahad celinaynaa. dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yare oo warbaahinta la hadlay ayaa isna dhinkiisa waxa uu sheegay in degmada Kaxda iyo maamulkeeda aysan ka daali doonin in la caawiyo dadka danyarta ah ee halkan ku sugan. ugu badan yihiin barakacayaasha degan shanta waxood ee degmada Kaxda, afar waxood oo kamida gudoomiye. Runtii waxaa kugu barannay ama kugu naqaanay unuglaanshaha dadka tabarta yar. Runtii ayagu aan codkooda iyo xooggooda aan meel gaari karin, inaad codkaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaada aad ugu qaranto aan kugu naqaanay. Waxaan kugu naqaanana waa kana maanta u taaganahay indhahanaga aan ku aragno. Soo dhowe waan kulanaa insha allah. dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macalin oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deeqda loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato ay noqon doonto mid la gaarsiinayo qaybaha kala duwan bulshada soo barakacday ee ku nool caasimadda iyo gobollada dalka, kuwaasi oo ay saameyn adag ku yeelatay abaaraha ka jira guud ahaan waddanka. Gobolka Banaadir maalinta uu yimiday ilaa hadda wuxuu aad iyo aad noola soo hadlayay inay barakacyaal jiraan, in dad soo dhibaatoon oo gobolada kale ka yimida ay jiraan, in magaalada ay dad badan kusoo baxeen. Haddana maanta indhahayna ku aragnaa. Gudoomiye, waa ku mahadsan tahay runtii qeyradaantaas aan soo gaarsiisay. Annaguna waxaan isku dayaynaa insha allahu tacaala inaan kala shaqeyno. Mudane gudoomiye, waxaan rabnaa haddii laa yiraahdo degmooyin gobolka Banaadir maanta Kaxda ka bilaabatay, inaan inta badan degmooyin gobolka Banaadir wixii ay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranku ay heli karto ay soo gaarsiiso. Maalmahan waxaan ku jirnay kormeer oo duqa magaalada Muqdisho uu ku baaqay oo ahaa in la aado degmooyinka gobolka Banaadir ee dadka barakacyaasha walaalaheena kusoo barakacay gobolada dalka, in aan ogaano xaaladaha ay ku sugan yihiin. sidaad arkaysaan, ka jawaabidii kormeerkeena oo duqa magaalada nagu soo amray ayaan maanta u taaganahay gurgaarkan oo naga soo gaaray hay-adda masiibooyinka ee qaranka ee dowladda walaalaha aan nahay Imaaraadka. sidaad arkaysaan, degmooyinka kale ee dhibaatada ka jirtana insha allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow wada gaarna iyagana. ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu digniin u diray dadka caadaystay in ay iibsadaan deeqaha loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. waxa uu sheegay in arintaasi maamulka gobolka Banaadir ay u xilsaareen dad gaar ah, ciddii lagu soo arkay arintaasina tallaabo cad laga qaadi doono. waxaan rabaa in halkan digniin ka diro. digniintaas oo aan la wadaagayo dadka Soomaaliyeed, ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama dallaali ha ahaadaano, dadkaas masaakiinta ah ee mucaawinada loo qaybinayo. mucaawinadaasi haddii aan suuqa ku aragno, waxaan mas-uul ka ah goobtii aan ku qaybinay cidda mas-uulka ka ahayd iyo ciddii u dhexaysay ee mas-uulka noqonayso. waxaan rabnaa dadkaasi inay guryahooda tagto, inay gacmahooda lagu sallimo, inayaan rabnay ka faa'iidaystaan. waa inaan maaragtay meel lax waxaysan ku leexanin. maanta iyo beri iyo beri dambe iyo intiiba la qaybinayo iyo intaan howlaha mucaawino qaybinta aan ku jirnaba, waxaan rabnaa mucaawinada la qaybiyo inay dadka sida loogu talagalay u gaarto oo meel lax aysan ku leexanin ayaan rabnaa. haddii ilaa yidhaahdo iyaduna waa ka ballannay, annagana guddiyo dadaan dirnay, magaalada waa lagu jiraa, dadaan u xil saarnay, suuqyada wareegayo. calaa kulli xaal, arrintaasna waxaan rabnaa in aad looga foojignaado haddii ilaa yidhaahdo. taasna waxaan leenahay, waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan hay-adaha shaqada ku leh
barnaamijyada ka shaqeynayo iyo dawladii waxaan soo deeqdan bixinayaa inay ku kalsoonaadaan dadkeena ayaan rabnaa. Madaxda kaxda waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ay soo gaareen qoysaska barakacayaasha ah ee ka soo barakacay gobollada dalka kuwaasi oo ay saameysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, degmada kaxda gobolka Banaadir Muqdisho.